roobab mahiigaan ayaa waxa ay ka deen degmooyinka tuulooyinka oo simaada degmada Shiniile iyo sidoo kale degmooyin kale oo kamid ah degmadaasi Gablalu waxaana saameyn ballaaran ay ku keeneen bulshada degan tuulooyinkaasi hoos imaada qaar kamid ah degmadaasi Gablalu oo ah degmada saameyn ballaaran ku keeneen roob mahiigaan oo ka daayay tuulooyinka hoos imaada degmadaasi Gablalu haddaba saan wax uga ogaano bal xaaladda shacabkaasi ay ku sugan yihiin iyo khasaaraha naf iyo maalba uu geystay ayaa waxaynu la xiriirnay mudane xasan cumar oo ah madaxa xafiiska u diyaargalowga ama DRM-ka u diyaargalowga masiibooyinka. Xasan may maqashaa? Bal roobkaasi ka warbixid degmadaasi Gablalu say u saameeyeen. Xaaladda degmada Gablalu xilli roobkii karanta inbadan dhigay saameyn weyn oo xagga mataqaanaay fatahaadda iyo roob aad weyn baa ku da-ay degmada oo waqtiyada hore xitaa roobku ku da-ayay ka saameyn badan. Dhimasho xagga falatadan ku horeeyo dad hal gobol dad qaaday magaalooyinkana guryo mataqaanaay ilaa iyo 40 guri ah ayuu dadku roobkii kala diniyey. Hore oo kale tabeenna kudisayaasha guri saameynta dadka ayaa waxu geystay hal qof oo dhimasho ah, laba qof oo dhaawac halis ah, dadka hal qoys ahaayo guri uu ku dilay dhimashada iyo dhaawacaba. Dhinaca xaruntii degmadana waxaa ku fatahay mudane daamkii lafjaad baa ku fatahay. Habeenada labadii habeennimo roobi ku daay shalay 10 kiilo iyuu ka qaaday. Waa sida kolley sawiraanta ku muuqatay ku aragtin halkaas maxal eelkii FTCD qabuurihii meelo badan uu mataqaanaayay dee roobkuu gaaray magaalada intira tuur ku taalla maana intii kale taad laiskuma tilaabi karay xitaa qarkii soke iyo magaalada iyo qarkii shebarakaca. Marka roobkii degmada ku daay uu ka duwan roobkii hore saameyn aad u weyn uu geystay oo naf iyo maalaba. Marka kolley intii aan karaankiina waan tegina wixii xoogay iyo cidii ay qoysan la hadalay xaaladda mataqaanaay kolley wax ka qabani haddii hay'adda iyo haddii xafiis heer degan tahayba kolley qayb degana gobolkuna qaybtii uu ku lahaysan oo ka qayb qaatay uu kolley dalka ku jira insha allah kolley meel loo maro iyaan hadda ahaan inay jirto malaynano waayo dhuku waa wala dhoqo hata oo meel la mari karo inay degmadaasi jirto noo muuqata inkastoo laakiin meeshii la mari aan hadda aaminayna oon deen guurdhow in dadka loo gudmado ay tahay wixii loo helaba. Xaaladda degmadaas waa saasaan kuu sheegay baakuday mudane xasan. Waxaa ku yidhi isku socodkii waa joogsaday oo gawaadhidii diraba ka baxaysay ee adeega dadkaasi u geynaysay hadday raashin iyo khudaarta dhabyaha lagu darsado tahayba waa istaageen. Marka ilaa hadda degmahaan wax gurmad ah oo tiimka ku sugan xarunta degmada hadday tahay iyo inta ku sugan xarunta gobolkaba wax gurmad ah oo aad isleedahay dadkaasi waa la gaarsiiyey ma jiraan? Sax kulli hadda ahaan wax muddooyinka dambe oo degmadii galay ma jiro. Si guud degmadu hareeraheega badan baa ku hareereysan roob hadduu da-ana meel la maro maba lahaba si guud oo waa go-doon. Inta dambena kulli gurmad wixii loo diyaariyey waxyaaba yar aan rajaynayna way jirtaa, laakiin meel loo maro hadda jirinba. Wax usoo socda iyo wax loo hayaba waxaa ka horeysa goobtii loo mareeyey. Dadkuna hadda isticmaala saa rajaynaya qabo wixii ay kolka hore haystaan makhaarada u yaalan dukaan beelay wax, laakiin inta dambe uu tegay aan dhihi karno ma jiro, waayo meel loo maraaba si guudba jirin. Gawaaridan dhiiqada waad kaysataa abaab macnaha ma cusateen si dadkaasi loo gaariyo? Hadday tahay WFB gawaari kulley waxaa jirtaa maaragtaanay mari karaysa meelaha haddii maad aragtaanay la adeegsado kuwahaasi ma la hadashin cidaha qusayso oo dadaal intee leeg baad imaka ku jirtaan inaad macnaha gurmad la gaarsiiyo?
aan hawsha waa lagu jiraa dadaal fiican waa lagu jiraa inshaalla waxa rajaynaynaa san hore kugu sheegaba meel la maro xitaa gawaadida haday noqoto meel horta meel dhagaxley ah baa yaan qaba inay gawaadidu mari karaan laakiin qabaaladii ugda ee meel kasta mari kariyaba horta xaaladuhuba way adag tahay waana codsanay waxaana rajaynaynaa inaan mataqaanaa guudu wixii loo helo loo geeyo dadaalkana waa ku jira inshaalla kulli xaaladda xarunta degmada ashalay bay ahayd waxay dhacday ka horna waa ku sii jiray imikadana dadaalkii waa la wadaa waxaa rajaynaya in gurdu say noqotaba loo gurmado haddii xagga dinyaru lagu soo wareegana in meel dee muhiim gawaarida ah wadida xitaa waxaa fiican ina dadka u wadiiya kiiba ay deeqa galaan inaad ka taxadirtiba yar muhiima annagu taxadirkiina qaybteeni kaga jiro oo la xiriirina maamulkii xagga xarunta degmada joogay oo insha allah gobol ahaan iyo ka degmo ahaan iyo ka deegaan ahaanba dadaalkii waa lagu jiraa waxaan rajaynaya in dadkaasi loo gudmadoon waqti dhow insha allah aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane xasan cumar oo iga warramaya xaaladii u dambeysay iyo saameynta roobka uu keenay ee degmadaasi gablalu insha allah mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa bal inaan isku dayno inaan dadkaasi bal khadka telefoonka ku helno aad baad u mahadsan tahay.